ay wadaa sharciyo lagu xakameynayo gudniinka fircooniga. Wariyahayaga Leyla Cadceed Cusmaan ayaa warbixintan ka diyaarisay. Alaabta loo isticmaalayo oo wax fiican ahayn waxaa kaloo jiro inay kaayada ku dhegto gabdhaha. Gudniinka fircooniga oo ah dhaqan kasoo horjeeda hadinta Islaamka ayaa ah mid soo jireen ku ah Soomaalida, waxaana ka dhalata dhibaato caafimaad iyo mid maskaxiinaba, isla markaana ah lagu jarjaraa qaybo muhiim u ah jiritaanka jirka aadanaha, khaasatan dumarka oo lagu sameeyo. Doktoraysa Kayf Xirsi oo ah dhaqtar ku takhasustay cudurada ku dhaca haweenka ayaa ka hadlaysa dhibaatada caafimaad ee gudniinka fircoonigu u leeyahay dumarka, caruurta ah ee lagu sameeyo, iyo guud ahaan haweenka. Caadada gudniinka fircooniga ee gabdhaha caafimaadka dhinaciisa dhibaato badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah gabdhaha markii la gudo in dhiigbax ku dhaco, dhiigbaxaas oo u keeno mararka qaarkood inay ay la miyir doorsoomaan oona loo keeno ismitaalada. Waxaa kaloo jira inuu infection ku dhaco ama caabuq oo ka imaado markii la gudaayo alaabta loo isticmaalayo oo wax fiican ahayn. Waxaa kaloo jiro inay kaayada ku dhegto gabdhaha oo markaasna loo keeno istaaladana loogu keeno iyadoo kaadidii beriyo badan aysan kaadinin, dhibaato badanna ay ku hayso. Waxaa kaloo jiro cawaaqibo kale oo ka imaada markii gabadha la guursado oo ah in ay markii ay guurka uu dhaco ay dhibaato badan kala kulanto oo mararka qaarkood loo keeno in la furo. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya ku raagida foosha? Waxa ayna la xiriirinaysaa inuu qayb ka geysto gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga dhibaato badan uu leeyahay. Hooyooyinku way ku dhibtoodaa markay dhalaayaan, markii la guursado dhibaato badanay leedahay, marka waana wax aad ugu badan Soomaalida. Sacdi Maxamed Nuur waa agaasimaha jandarka ee wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka. Waxa ayna ka hadlaysaa xaaladda gudniinka iyo saameynta uu ku yeesho gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka. Cisbitaalada markaad tagto, run ahaantii waxaad arkaysaa dhibaatooyinka gudniinka uu leeyahay, gaar ahaan goobaha dhalmada cisbitaalada ay leeyihiin. Waxaa aada u badanaya fistuulaha, waxyaabaha la dhaho isku furanka haweenka ku dhaco, kaasina sida aan ognahay waxaa sababa gudniinka. Gabadhii oo aada loo soo dhibaateeyey oo aada loo jarjaray oo haddana ilmihii dhali weyso ama xilli hore inta la guursaday iyadoo gudniinkaas qabta, iyadoo jirkeedii soo kabanin oo weli iyadoo da'yar la guursaday, ayaa haddana waxaa ku dhacayo isku furankaasa ku dhacay. Waxaa kaloo jira gabdho aada ula xanuunsanayo dhibaatooyin buro, waxyaabo buro la dhaho gabdhaha qaar laga gugubo, kaasina waxaa sababta markii aan weydiinay xeeldheeryaasha caafimaadka maxaan ku dhahaa gudniinkaas sababa. Waxaa kaloo jira shoog gabdhaha markaasi in uu ay ku rido dhanka guurka ah, inay gabdhaha guursan waayeen, cabsi ay ka qabaan dhibaatooyinkaas gudniinka iyadana qayb uu ka yahay. Doktoraysa Kayf ayaa waxa ay ka hadlaysaa sidoo kale gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka soo jireenka ah oo uu ku sameeyo nolosha haweenka. Kasta waa la keenaa goobaha caafimaadka iyagoo laga keeno gobolada oo dhibaato badan haysato, kaadi ku dhegan tahay. Waxaa kaloo jiro in buro ay kasoo baxdo meeshaas oo qaliimo badan aan ugu sameyno. Ma jirtaa shuruuc iyo weliba sharci lagu xakameynayo gudniinka fircooniga, balse loo baahan yahay in si xoog leh loo xakameeyo gudniinka fircooniga ah maadaama dhibaatooyinkani ay ka dhalanayaan. Waxaa arintaasi ka hadlaysaa agaasimaha jandarka wasaaradda haweenka Sacdiya oo xustay in wasaaraddu ay waddo dadaalkii ugu xooganaa ah in la helo sharci loo marayo cidda samaysa gudniinkan. Political advocacy loo sameeyo ama u qareemid siyaasadeed in loo sameeyo sharciyada wasaaradda ay samaysay oo ah sharciga markaasi guud ahaan baabi'inaya tacdiyada haweenka loo geysto, iyo wasaaradda waxay diyaarisay sharciga gudniinka. Marka halku dhigeena qaran waxa uu yahay in u qareemid siyaasadeed uu helo sharciga baabi'inta gudniinka gabdhaha oo hadda xukuumadda yaalo oo wasaaraddana ay diyaarisay sanadkii hore. Xaliima Raage waa mid ka mid ah hooyooyinka danyarta ah ee gabdhaha guda islamarkaana umuliya haweenka. Xaliima Raage waa hooya ku nool mid ka mid ah kaamka magaalada Muqdisho, waxayna ugu yaraan maalintii ay gudaa 3-4 gabadh ah, iyadoo mararka qaarkood samaysa gudniin wadareed ay u sameynayso 10-15 gabdha ah, taasoo ay xustay inay u kala dhaqaale yartahay waalidiinta gudniinkaas sameynaya. Walaashii mar laba ii soo baxay, mar saddex ii soo baxay, sidii aad macnaha
أنتوا يسون لي واي ما هي مرمر وصوبها يسال مرمر وصوبها لكن أفروا أي صوبها شمر أي صوبها مر وحلو ليها وكم بانت قبلها أي قد قالي سدحي أفران ربا مر ليها ربا لوليها دت قوس كوكين سنة يا تام وهي ده شيء تام هي ولا شيء المعنى قدول خمنا هدي عينو إجنه بيأدى يكون شيء حليمه هل كان ما أهن قاب نضعف ديدو أي في عنتهاي قلب كأي استعمال يسوا يفهم كأي كهاي سطو nadiifinta adeega caafimaadku inta wama aan kuwa wanaagsan balse sidoo kale waxa ay ayadu haatan fulinaysa gudniinkani wallahi walaashi man qasa iyala sakinoya guguda man qasa oo bahalka markii soo bararsi oo qobanay oo sakinta ku goyna iyala alaabtas qalbka sana iya qatar naciif badan ah ayay wajahayaan gubdhahani balse waalidintooda qatartaasi uma muuqata waxayna u baahan yihiin in wax badan laga bedelo noloshooda mid waxa ku dhahaan walaalay seekii sariibis iga dhig dad waxa ka dhahaan war sunnada ilaahay faaliyay sunnada leena